kulanti wacan wanaagsan daawada la dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijka raadraaca aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada jannal waxaa idiin soo jeedinaa anigoo ah wardheer moha taariikhdun waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 1-2020 qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah fadeexad culus ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo lacagtii ugu badnayd xildhibaanada cusub ee galmudug caawa ugu qaybinaya magaalada dhusamareeb iyo qorshe halis uu ka damacsan yahay sidoo kale intu barnaamijkeena raadraaca socdaad ku maqli doon dowladda federaalka soomaaliya oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay qaabka ay ula wareegtay torotoro qodobadaasi qodobo kale waxay salaad ku maqli doontaan intu socda barnaamijkeena raadraaca iminkana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan ciidanka kumaandoosta xoogga dalka gaar ahaan guutada 16-aad ee darab ayaa al-shabaab maanta kala wareegay deegaanka torotoro oo hoos yimaada degmada awdhegle ee gobolka shabeellaha hoose howlgalka ayaa ahaa mid qorshaysan oo ciidanka ay kaga saarayeen deegaanada ay al-shabaab kaga sugan yihiin gobolka shabeellaha hoose iyo deegaano kale taliyaha guutada 16-aad kumaandoosta xoogga dalka gaashaanle ismaaciil cabdimaalik maalin ayaa sheegay in inta uu howlgalka socday ciidamada ay nolosha ku qabteen 10 ka tirsan al-shabaab oo uu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda gobolka shabeellaha hoose macalin abuukar taliyaha ayaa intaasi ku daray torotoro inay ku taalay maxkamad ay al-shabaab shacabka soomaaliyeed ugu qaadi jireen lacag fara badan oo ay ku sheegeen zakawaad howlgalkani ayaa qayb ka ah howlgallo ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee danab kaga saarayaan deegaanada gobolka shabeellaha hoose iyaga oo horay ula wareegay deegaanada sabiib caanoole iyo degmada awdhegle waa tahay dabal dhigas tabalin waxaan ku dajanaa qaybii hore barnaamijkeena qaladraac iminkana waxaan warbixin ka gana garyaqaan mubaarak r oo ka mid a garyaqaanada soomaaliland ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay u furan tahay in maxkamadda sare ay dacwad u gudbiyaan waa tan warbixin ku saabsan garyaqaan mubaarak r maanta waxaa jirtay in mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka hadleen ay sheegeen in madaxweynaha soomaaliland aanu diyaar u ahayn inuu fuliyo heshiiskii khilaafka ka taagnaa ee dhanka doorashooyinka iyo commissionka sidoo kale waxaa ka daba hadlay xisbiga kulmiyo isaguna sheegay inuu diyaar u yahay balse isla fahmi waayeen hanaanka loo gelayo heshiiska ee qodobada ku jira ee dhinaca shariga arrintaa marka laysku soo wada koobo aragti noocee ayaaday kula muuqata arrintaasi maanta waan maqlay waxaana runtii la filanayay inuu wax wanaagsan uu ka soo baxo kulanka maanta laakiinse waxaad moodaa waxay inay sir bedeleen horta sideedaba asalku wuxuu ahaa sida saxda waxay ahayd guddidii dhexdhexaadintu hawsha markii ay dhammaysay go-aanka ay soo saartay go-aankii inay qaado saddexda cid ee ay go-aanku quseeyo ay la kulmaan la fadhiistaan heshiis ay ka dhex saxeexaan oo saddexdooduba heshiis ay u dhan yihiin inay wada saxeexaan oo goobjoog ay ka yihiin guddida dhexdhexaadintu sidaasay sax ku ahayd sababto markaas official wixii uu noqonaya laakiinse timay dhaceen madaxweynaha hawshii loo dhiibay madaxweynihiina maanta waa kan yidhi hawshii howlaan hadda wax ka qaban karo maba ahba haddaba madaxweynaha sharciga markaanu eegno saddex arrimoodba madaxweynaha waa u furnaaya oo sharciga markaad eegto saddex shayba waa loo ogolyahay madaxweynuhu uu samayn karaa looma diidana mid waxa wax weeyaan waa inuu ka dalbado xubnahan commissionka inay iscasilaan taa optionka madaxweynuhu uu haystay uu ku furdaamin karo markaa mushkiladii jirtay dabcan cidda uu ka dalbanaya ku xidhaanta waana diidi karaan waana aqbali karaan oo sharcigu qasab kaga dhigi maayo inay aqbalaan markaas waxaa ku xidhanta madaxweynuhu siduu ugu dhirigeliyo iyo sida uu uga dalbado iyo wuxuu u ballanqaado dabcan ayay ku xidhnaanaysaa taasi may dhacin waxaa kaloo madaxweynaha u furnaa inuu adeegsado qodobka 14-aad ee xeerka doorashooyinka xeer 20 oo ka sheekaynaya inuu madaxweynuhu awood u leeyahay xilka qaadis inuu ku sameeyo xubnaha commissionka laakiinse waa goorma waa saddex dembi hadday saddex arrimood hadday dhacaan ayuu xilka qaadis uu ku samayn karaa waa haddii ay jabiyaan shuruudihii lagu soo doortay qaar ka mid a 8 shardi baa lagu soo doortay 8 shardi qaar ka mid a haddii laga waayo madaxweynuhu xilka waa uu ka qaadi karaa broses baan u marayaa waxaa kaloo xilka uu kaga qaadi karaa haddii ay timaado karti darro iyo caafimaad darro ay ku timaado xubnaha tana uu kaga qaadi karaa wuxuu kaloo kaga qaadi karaa haddii runtii lagu soo eedeeyo musuq maasuq iyo xatooyo iyo anshaxxumo marka labadan dambe may dhaceen oo nimanku waa cusub yihiin oo waa niman akhyaala oo wax wanaag mooyana iyo khayr mooyaane wax kale kuma ogin laakiinse qodobka koowaada oranaya hadday shuruudihii jabiyaan lagu soo doortay 8 shardi qodobkaasuu madaxweynuhu kusoo eedeyn karaa oo runtii broceska ku bilaabi karaa markaas qodobka lagu soo eedeyna broces baa la marayaa ee guddi buu saarayaa ee guddidaa uu saarabaa kasoo talabixinaysaa markay soo talabixiyaanna waxay soo sheegaan buu ku go-aan qaadanayaa kadib waxaa loo gudbinayaa golaha wakiilada sida aas ayay runtii ku ansixinayaan ama ay ku diidayaan iyagaa awoodooda leh marka madaxweynuhuna broceskaamuu bilaabin broceskaasna waa runo waxa la uu madaxweynu geli karaa da waa garcadaawe yani waa qof aad ka dalbatay inuu iscasilo oo ku diiday kadibna aad tidi xilka xoog aad kaga qaadiso weyaan wadanka commissionariskii soo maray
waxaan dhacday in labada system oo la isticmaalay is casiladaana waa laga dalbaday madaxweyne shaqo horey way dalbadeen commissioners-ka qaar way ka dalbadeen waana is casileen waxa kala jiray qaar halka laga qaaday ba jiray commissioners-kii dalka Soomaaliya doorashooyinka oo sida xalka ku waayay labada system oo waa laba system oo la isticmaalay xeerarku ogol yihiin madaxweynu haduu doono isticmaali karo waxa jira mid saddexaad ah in madaxweynu isticmaalo waxa ay saddex xisbiba inta uu yeero heshiis ay wada galaan heshiiskii gudiga dhaanta sameeyeen in heshiis loo beddelo heshiiska marka loo beddelo loo gudbiyo maxkamadda sare maxkamadda sare marka laga dalbado in go'aan ka soo saarto talaftigeeduna haddii madaxweynuhu islay adigu eed ah qaadanayn halka laftigeeda uu bay u toori lahaayo xagaasba go'aan ba ka soo bixi laha marka saddexda xaalad ma dhicin madaxweynuhu awood u leeyahay midna ma dhicin xalku muxuu noqonaya xalku loo midbu noqonaya sulxigii socda in la dhameystiro oo sida loo dhammaystiraya guddidii wax dhexdhexaadintu inay dib u soo noolaato mar labaad haddana madaxweynaha ay u tagto xisbiyadii ay la hadasho ay runtii madaxweynaha weydiiso xaggay wax ka sii noqdeen waxaa laga yaabaa arrimaha madaxweynaha ku adkaadayna jiraan arrimaha inay la xaliyaan tusaale ahaan waxaa jira daraf afraad baa jiro kiiskan ku jira oo dadku aanay isba weydiininba oo waa maxay waa golaha guurtida golaha guurtida laba xubnood bay keeneen weliba shir gudoonka laba xubnood bay keeneen de marka iyaga laftigooda in lagala xaalo labada keeneen ayay u baahan yihiin waana dhici kartaa meelaha madaxweynuhu ku adkaadayba inay noqon karaan madaxa guddidii wax la rabaa dib inay runtii ay hawshi u soo dhexgalaan oo xisbiyadii madaxweynuhu isu karaan fadhi isugu keenaan meesha wax ka xumaadeen meesha wax ka adkaadeen la isla eego taasi haddii suurtagal weydo si kale samayn karaan in xubnihii komishanka laftigooda ay u tagaan oo ilaahdaan waxaan idinka dalbanaynaa in is casishaan oo nimanka odayaasha si maamusi qadinin ku jirta markaa loola xaalo wixii ay tabanayaan iyo wixii ay tabayaanba lala dhameeyo kadibna hawsha sidaa lagu gunaanado iyaga is casirtaan laga dalbado sida hawsha ku dhammaato hadday xaaladu sidaa ku dhammaan waayaan qodobkii ugu dambeeya ba imaanaya oo qodobka dambe waa maxay waa garac cadaawa oo maxay noqonaysaa labada xisbi qaran waa inay maxkamadda sare u gudbiyaan dacwad ka dhan ah go'aankii ay soo saareen golaha wakiiladu ee ku waajahnaa magacaabitaanka komishanka cusub qaan waxaa jirta in dadku ay aad u fahmi waayeen marka hore arrinta heshiisba la isla gaadhay xukuumaddu waa ogolaatay xisbiyada mucaaradku waa ogolaadeen bal waxaan lagu heshiiyey ee haddana midba maanta dhinac ka istaagaya maxay yihiin xaaji cusmaan waxa lagu heshiiyey warkiisa waa cadya waa go'aankii ay soo saartay guddida dhexdhexaadinta oo oranayay komishanka hadda jooga ha la kala dilo kii horena ha la soo celiyo labada qolaba way aqbaleen soo maad galan fulintiisu ma ahayd in la galo fulintuna waxay noqotay inay madaxweynaha haduu saaran tahay madaxweynuhu qaabka u fulin lahaa un laisla waafaqaa muhiima anu markaa waxaan qabaa qodobka muhiimka waxa weeyaan madaxweynaha in lala fadhiisto action balan cad la dejisto sidee mushkiladan loo xalinayaa goormaa la gelayaa sidee loo maaraynayaa waxaan waa mashaakil xoogaa isyar biirsaday marka runtii waxaan qabaa in qaab cilmiyeysan oo aan cadho lahayn oon eedayn lahayn oo runtii niyad wanaaga lagu wada galo kadibna anugu waxaan qabaa in la xalin karo anugu waxaan ka cabsi qabaa mushkiladan mid ka daran baa soo socotaa waa mushkiladda saami qaybsiga waxaan aaminsanahay tan waa la xalin karaa saami qaybsiga mushkiladiisu keliya maaha saddex xisbi ma saarna goobalay saameynaysaa marka waxaan qabaa haddii taayar aynu xalin kari weynay dee tii kasii wanaad sida loo xalinaya oo doorashadaba ay ku xidhnayd oo xeerar badan ay ku xiran yihiin marka waxaan qabaa runtii in muxuu ahaay cudurdaarka laysu badiyo dib layskugu wada noqdo guddidii dib usoo kacdo dhabaxadintu hawshii si degdega loo xaliyo maalin kasta oo ku biirta oo ka go'da muxuu ahaay mushkiladda xalinteeda dibba usii dhigaysa doorashada hadday dib uga dhacdo macnihii sanadkana sanadka dambe dib u gelisa mashaakil badan oo kale imanaya waa hagaag daawal idiga sarax naso gaaray qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxa uuna noqonayaa wararkii naga soo gaaraya magaalada dhuse mareeb ayaa waxay sheegeen in halkaasi ay ka socoto caawa lacag qaybin dowladda ayaa dhaqaale badan u daadguraysay gol hore magaaladaasi si ay galmudugta cusub ay shanta farood ugu dhigto dad lagu kalsoon yahay oo dhuse mareeb ku sugan waxay bejka youtubeka caasimada jeneraal u sheegeen in lacag la siinayo xildhibaanada lasoo xulay dhowaan ee la dhaariyey waxay bilow u tahay lacagtan heshiis la galay taas oo la dhammaystiri doona markay codka ugu shubaan shakhsiyaadka ay wadato dowladda federaalka soomaaliya una wadato doorashada galmudug musharax axmed cabdi kaariya qoorqoor ayay xukuumadda dhexe la rabtaa madaxweynaha dalad goboleedka galmudug halka guddoomiyaha baarlamaanka lala rabo inuu noqdo maxamed nuur gacal xaalka dhuse mareeb caawa waxa uu ka duwan yahay habeenadii hore iyadoo dulaaliin dowladda dhexe iyo xildhibaanada galmudug u dhexeeya lama oga xaalka galmudug halka ugu dambeyn doono waad hadaal dhegeystayaal guudahaan waxaan sameeya barnaamijkii yarhadra aad kala socoteen bejka youtubeka caasimada jenera fadlan haddii aad bejka cusin subscribe noo saara si warbixinadan dambe aa ula socoteen maasanidiin kulanti wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii yarhadra aad kala socoteen bejka youtubeka
caasimada janaal waxa idin soo jeenaan igoo ah wardheer ma taariikhdu waxa ku beegan tahay 13ka bisha koobaad 2020 qodobada ku maqal doontaan waxa kamid ah fadhiixad culus ra'iisul wasaare xasan cali qeyro lacagti ugu badneyd xilibanada cusub ee galmudug caaw ugu qaybinay magaalada usmareeb iyo qorshaha halis uu ka damacsan yahay sidoo kale inta barnaamijkeena raadraac socod ku maqal doontaan dawladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay qaabka ay ula wareegtay torotoro qodobadaas iyo qodob kale waxa salaad ku maqal doontaan inta socod barnaamijkeena raadraac imin kana ku soo dhawaada asigoo faahfaahsan ciidanka kumaan doosta xooga dalka gar ahaan guutada 16aad ee darab ayaa alsha